sida la socotiin waxaan kulan la lahayn cawada saacado qaatay ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda xilgaarsiinta oo maalmahan ay shir noo socdeen caawana aan isugu nimid inaan ka amban qaadno kulamadeennii hore isafagaradii hore aan gaarnay waxaa noo dhiman arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo amniga intaba midooga wuxuu soo jeediyey qodobo wax ku ool ah in wax laga xaliyo ay tahay oo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka sida in dhacdadii 19-kii Febraayo dhacday dadkii ku lug lahaa ee taliyaashii ciidanka arrintaas ka dambeeyey laga qaado tallaab madaxweynaha mudaxeedkiisa dhammaaday oo wareejiyo mas-uuliyadda amniga oo ku wareejiyo xukuumadda sidoo kale saaxada siyaasadda in la furo oo dadku si xor ah ay siyaasadda ama activity-da siyaasadeed ay u samaysan karaan xilli doorasho maadaama lagu jiro inkastay masaaxada siyaasadda mar kasta ay furnaataba ay sax tahay iyo mandate-ka madaxweynaha hore ee xilligiisa dhammaaday waxa laga yeelayo iyo sidoo kale arrimaha la xiriira kaalinta midooga oo ku yeelanaya wadahadalada doorashooyinka la xiriira ee shirarka loo madlan yahay intaba waxaan isku daynay xal kasta oo suuragal ah inaan wada gaarno taas laakiin laguma guulaysanin nasiib darro xilligaana aragtaanoo 3:00 subaxnimo lagu dhow yahay waxaan usoo jeednay in arrimahaas xal laga gaaro si hore loogu socdo looguna abanqaado in la fududeeyo wax kastoo suuragala ee dalkan doorasho uga dhici karto dadaal kasta oo midooga bixiyey iyo tanaasul kasta uu sameeyey runtii taas beddelkeeda annaga maan arkin waxaan aad iyo aad ugu xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawado dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya runtii waxaan jeclaa lahayn inay kalsooni isgeliyaan oo ay aaminaan inay talada iyo go'aanka dalka siyaasadeed ayaga leeyihiin laakiin qoraal kasta ama is-afgarad kastoon gaarno waxay ahayd in laga soo ansixiyo meel kaloo shirka ka baxsan taasaana keentay inuu saacado qaato shirka oo dib loogu celiyo weliba iyadoo fariin qoraal ah taasaan u dul qaadanay saacado u joognay ciddii fariin qoraalka soo diraysana ay diiday in hore loo socdo ciddaasoo aad garanaysaan oo ah madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo gadaal uga dheggan dadka aan wadahadalka kula jirnay waa nasiib daro runtii aad iyo aad u xun una soo haya taariikhda siyaasadda Soomaaliya iyo dadkii aan wadahadalka kula jirnay oo ahaad inay si saxa siyaasadda u matalaan si saxana arrimaha doorashooyinka iyo wadahadalada iyo dhacdadii 19-kii Febraayo ay wax uga qabtaan oo ay matalaadeeda iyo maqaamkeedii miisaankeedaba ay yeeshaan laakiin taas ma dhicin sidaas daraaddeed wixii mas-uuliyada ee dalkan ka xumaada ayaga qaaday.